بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك استاذ نقدر هاني سان وتلفزيون كعالمي يونيفرسال ستوديو وكل هاي مجالة لندن وندين كغسو قد بني انو برنامج غارة او كميدة برنامج دا غار كاي هدي غور علي هاتك داوتان اما كده هاتان تلفزيون كعالمي يونيفرسال ادين كو جوغة دعالة ادونك وانو كسو قادة نو قضب كمركز تاغن وانو اسلان هاي بلشدة صوبالية تلفزيون كده هاتاهي فكر كود فيو اي كديبا كران مرها دي وررك لدوان اي سو غاران ساعدها اي وليبا مالمها او قدن بيا برنامج كان اساق اي واحا وكساب سنان دونا بيان الله كريم موشينكا بارلمان كدالك الصوماليا اي شيغان اي انسيحيان مالي نمدي سبتي دي الا صودا في اي مقالة مقدشا اي كوكولمان اي جوابتا اي كبحيان مامل قولاتك الصوماليات اي جبالان او فرقي سيها اي مقالة كسبايو او يدنا جواب كلول اي كبحيان مرها دي اي اركان هذا كي يمد اما كسو يري حبناها بارلمان كي افرديستي مقالة مقدشو سيدا لسعوتين بدل كصوماليا وحاوها مد باتوين حوق له وصومرين مركلا فيريو سنوين كي اقودن بي اي ايو وليبا ميلا بدن او صوماليا كمدا لباتوين كالدوانين اي افيين وعي مركاسي كدن بي اينا وحاد شري حكومة دكو ميلقارة او اسي بودقة يي ان حكومة صلقة الله هلا taasina ay keentay 2012kii in la yagleero dawladda federaalka Soomaaliya oo saldhigtay bishii September markii la doortay madaxweynaheedii kadibna dastuurka qabyada ah ee Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid lagu dhaqmayay ayadoo la og yahay inuu qabyo yahay oo aanu dhameystirnayn qodobada ku qoraana waxa kamid ah in la helo federaal federaalkaasi oo markaas loo arkayay gobolada dalka Soomaaliya sida ay isugu dhow yihiin ama ay xuduud u leeyihiin iyo dadku sida ay isu fahmi karaan intaba in markaas la yagleero oo laba gobol iyo ka badanba maamul goboleed la sameeyo iyadoo fikirkaasi uu jiray maamul goboleed in la sameeyo ayaa waxa barbar socday fikir ay qabeen aqoonyahan Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka horreeyay intaan arintan la soo qaadin oo ah dalka Soomaaliya federaal inaannu u baahnayn sababtoo ah waxyaabaha keeni kara ama baahida keeni karta federaal in la sameeyo inaanay dalka Soomaaliyeed dadku baahnay qabin oo ay yihiin dad dawlad dhexe iyagu sameysan kara markaasii waxay ahaataba maamul goboleedyo ayaa jira ka horreeyay arrimahan 2012kii marka la fiiriyo Puntland maamul goboleedkeeda ama dowlad goboleedkeedu waxa uu aasaasmay 1998-dii bulshada halkaa ku dhaqan odayaasheeda siyaasiyiinteeda aqoonyahankeeda iyo waxgaradkeedu markay isu tageen taasina waxay keentay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo leh madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo waliba baarlamaan iyo golo wasiir iyo xubno ayagu markaasii u adeega bulshada qaybaheeda kala duwan waxa isagana muddo kadib la yagleelay maamul goboleedkii Soomaaliyeed ee Galmudug oo isaguna ahaa mid la isagu baarlamaan madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen taas oo aan tilmaamayo in ay madaxweynayaal kala duwan isu bedeleen iyo madaxweyne ku xigeeno marka la fiiriyo taariikh ahaan Soomaaliya markii ay ku meel gaarka ka baxaysay waxa mar walba kulmayay beesha caalamka gudiyada ay u sameysatay iyo waliba dawladdii ku meel gaarka ahayd iyo labadaas maamul goboleed ee Galmudug iyo waliba Puntland
كدب وحا سما يسمي مامل قبلاتك الصومالية دي جبلان او ياشي مدحويني اسلاماركاسينا ياشي مدحويني كوحيقينو ايو قلو وزير مدى كدب وحي اوفرديستان حملها بارلمانكا ان هالكاسي لغا صومغا عابو او لصو دورتو بلشد قيبه هيدا كالدوان ايوغو كودقان قودا همبا جبلان تاسيرا وحاي كانتاي مركي حبنه يلا دمايستيري ان مرانا ايكي مادين يعبشوين بلشوين كقار كودقان قوداها ايه دبادة دلك صوماليا مقالة مقدشو ايه حرونتا بارلمانكا دلك صوماليا اما قولها شعبكا وحا كسو ييري هذا اللبوغا او اه ارن كاسي لو مردما ايه وحيابا لمدا نورمال مود ايه اللي اسكود ديي ان موشينا لغا دياريو مقالة مقدشو سببكا لدوان صورتا قلما عاني نغنين حكومة الصومالية قد أيها جرى وزيراء ومركا إيجي لها حالة جرتاء وحيابها لطبان أيها تاسينا سورتا قلما عني نغن بارلمان كي مامو القبلات الصومالية دي جبالان مركي لغودا واقي كدب على مسار أيها لسمية وحانا مقالدة كسماية تغي حرونتا مامو القبلات جبالان مدحوين حسن الشيخ محمود وفدي هو قامن أيها هلكا أيها لسيقود أيها مركي بارلمان كي لسمية جبالان كسور نغشدي كدب قوح بدن أيها جرى تاسيرا وحا يكينتي رئيس الوزراء دلك الصوماليا مدن عمر عبد الرشيد علي شرماكي وفدي هو قامنا يا إني تغان مقالدة كسمايو هل كان يكولا كلمان مدحويني مدن أحمد محمد إسلان إيو حكومة ديس إيو قولاها بارلمانكا لغانا وضا هاللي وحي مرانا أما بوغ إيشيري كري أدحيا مامول قبلتكا جبلان إيو وليبا دولة فدرالكا الصوماليا ايضو قضبا دورا لسكو أفقرتي أيا رئيس الوزراء عمر عبد الرشيد علي شرماكي وكسوال لابتي مقالدة مقدشو وعاكور يي هذا الوجودية مدحويني أحمد محمد إسلان كدي مركي أو أركي قوحا كسو يري بارلمان كدلك صوماليا سوغو شيغي الرمها جبلان إريهين الرمال لغا فيرسدي سفيا عنا لوغا باران ديغي أو آني قمانين إن إشا لغو إيغو أما فرطا لغو فيغو أما إشا لغو قدو أيضو لسلوكسي هاي تاسينا آني وافقسنين ندام كي يشارعيغا ولو بهاي هايو شيغي قلو والباشاقدي دي إني قبسطو حرير كونا جيسانا لغا شقيو توهم بدن أيها جري مركز ويدوح هيا دنعا مقدشو إيا بارلمان كفدرالكا إيا دنعا جبلان تاسي آغري تانكي وحاي نغطي سبتي دي إن موشين لكياني مدو بلسي سورتوبو وايي شالي لغا دواجيي وحا كدواجيي قدوميك حيوك كوبا دي بارلمان كا جيلاني نور إيكر سوو كدواجير إيا حبناها فديست إنت أيهين إنت أقلات إنت كامستي إنت دي دي جواب كلول ايا كدن بيسو او كتميد مقالة كسمايي حرونتا مامل قبلاتكا جبلان مركو هوري مقدشو جيلان نور ايكر محو يري موشينكي كدب وعافا بيسميش عليني في بغولي افرتي الله بحي ملان بغولي صدق الله وعقل افرو ايكا عامستي نهوي ديني سياس اروي موشينكي لايك يعني بعلمان جبلان دوا عنسا markii magaalada muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya go'aankaasi jeelani uu kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo jawaabta ka timid maxay tahay yaa sahadlay waa madaxweyne ku xigeenka koobaad general abdullahi sheekh ismaaciil fartaag oo isagoo si kulul u hadlaya sida tan ugu jawaabay go'aanka soo baxay dowlad goboleedka Jubaland oo ku aadan go'aankii maanta baarlamaanka dowlada federaalka ku sheegeen inuu sharci ahayn baarlamaanka Jubaland kadib markaan ogaanay in maanta oo taariikhdu ay tahay 6da bisha 6aad 2015ka ay baarlamaanka oo aan waliba koorumka u dhameysnayn uu si been abuur ah ugu codeeyay in baarlamaanka Jubaland sharci darro yahay kadib markii ay noo cadaatay in baarlamaanka dawladda federaalka uu ku guuldareystay in uu fuliyo xilka iyo waajibaadka shaqo ee loo igmaday oo ahayd in uu umadda gaarsiiyo higsiga 2016ka iyo in uu abuuro amni darro iyo qalalaasa siyaasadeed oo horseedi kara in dib loogu noqdo meeshii shalay aan ka nimid kadib markii ay soo baxday in baarlamaanku uu si cad u hor istaagay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed gaaro himilada iyo hadafka iyo higsanayaan
iyo nabad horumar cadaalad iyo dimuqraadiyad kadib markii aan horay uga dignay in haddii isku dayo haddii la isku dayo in la hor istaago horumarka dadka reer jubbaland wixii cawaaqo xumo ah oo ka yimaada ay mas-uuliyaddeeda dusha saaranayso dowladda federaalka ah dowladda jubbaland waxay go'aansatay baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland oo ku dhisan qodobka 121 ee dastuurka federaalka soomaaliya kaasoo si cad u qeexaya in dowlad goboleedyadu maamulkoodu maamul dhisidoodu ku salaysan yahay ama ku salaysan tahay dastuurkooda in maanta oy taariikhu tahay 6-da bishii 6-aad 2015 dowladda jubbaland ay joojisay wixii iskaashi shaqo oo ay kala dhexaysay dowladda federaalka soomaaliya jubbaland waxay diyaar u tahay in marka dowlad goboleedyada dalka soo dhammaystirmaan aanu shir iskugu nimaanno dowlad goboleedyada si loo helo baarlamaan ka dhexeeya dowlad goboleedyadaas oo aan haatan ictiraafi doonin laga bilaabo maanta baarlamaanka haatan ka jiro muqdisho waxaan faraynaa dhammaan xubnaha baarlamaanka ka soo jeeda jubbaland inay si degdeg ku soo galaan si loo sameeyo wadatashi saacadaha soo socda waxaa naga soo bixi doono hadduu ilaah yidhaahdo waxaan leenahay waan jiraa waa is-xukumaynaa dowladaan nahay dowlad goboleed weliba awood lahaan nahay marka waa hagaag mar haddii sidaa ay ka dhawaajiyeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland jenaraal cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag iyo guddoomiyaha baarlamanka ee jubbaland waxaa haddii la fiiriyo juqraafi ahaan maamul goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland ay ood wadaag yihiin maamul goboleedka kale ee soomaaliyeed ee koonfur galbeed waxaa madaxweyne ka ah shariif xasan sheekh aadan dhowr jeero hore kulamo ayaa dhex maray marka la fiiriyo labada hogaamiye oo ay weheliyaan mudane cabdiweli maxamed cali gaas oo ah madaxweynaha maamul goboleedka puntland iyo madaxweyne xasan sheekh muqdisho ayay ku kulmeen kadibna garowa ayay ku kulmeen arrimaha maamul goboleedyada iyo horumarka iyo hiigsiga ayay ka hadleen iminka marka la fiiriyo koonfur galbeed mowqifkeeda ku aadan mowshinkan isaga ah muxuu yahay magaalada muqdisho waxaa ku sugan afhayeenka maamul goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed cabdulqaadir nadaara cabdulqaadir waxa uu akhrinayaa marka hore war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha koonfur galbeed ee ku aadan mowshinka la keenay ee baarlamaanka soomaaliya muxuu yahay war saxaafadeedkaasi maamul goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed waa tahay cagta aad baa u mahadsan tahay war saxaafadeed ayaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda koonfur galbeed soomaaliya war saxaafadeedkaas madaxweynaha waxa uu ku soo dhoweeyey go'aankii shalaytu ay gaareen baarlamanka federaalka soomaaliya kaasoo lagu diiday sharci ahaanshaha baarlamanka maamulka jubbaland war saxaafadeedka madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane shariif xasan sheekh aadan waxa uu ka codsanayaa dowladda federaalka soomaaliya maamul goboleedyada iyo weliba beesha caalamka in la tixgeliyo lana qadariyo baarlamanka soomaaliya ee federaalka ah go'aankii uu gaaray war saxaafadeedka waxaa loogu baaqay maamulka jubbaland in ay ilaaliyaan cadaaladda baarlamanka cusub oo ay soo dhisi doonaan maadaama baarlamaankii hadda la dhisay uu ahaa mid cadaalad darro ku salaysan sida war saxaafadeedka lagu sheegay waxaana ugu dambayntii laga codsanayaa beelaha deggan deegaanada jubbaland iyo guud ahaan koonfur galbeed soomaaliya in laga tixgeliyo deegaanada ay deggan yihiin intaas ayuu war saxaafadeedka cagmadhige muhiimaddiisu ay ahayd oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda koonfur galbeed soomaaliya waa hagaag mudane cabdiqaadir maadaama aad ka dhawaajisay arrinka ku saabsan war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha koonfur galbeed marka la fiiriyo jaaliyadaha ka soo jeeda koonfur galbeed kuwa gudaha iyo kuwa dabaddu fikir caynkeeya ayay qabaan marka la fiiriyo arrimaha maalinka maanta taagan
sida la socoto dadka degan gobolada koonfur galbeed Soomaaliya ama ka soo jeeda waxay aad u soo dhaweynayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya go'aanka uu gaaray waxaana socda abaabulo mudaharaadyo iyo dibadbaxyo ka dhici doona deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya kaasoo lagu taageerayo go'aanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana lagu taageeri doonaa qorshaha cusub ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya uu ku doonayo in cadaalad wax kasta lagu saleeyo marka su'aashaas waxay ahayd mid muhiim ah inta badan dadku aad bay isugu raacsan yihiin inay taageeraan go'aanka ka soo baxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya wa hagaag Cabdiqaadir waxa tahay afayeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee koonfur galbeed markii madaxweyne la doortay Shariif Xasan waxa uu dhisay xukuumaddii oo ka kooban wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii marka la fiiriyo nidaamkii gobolladu waa samaysan yahay laakiin baarlamaan ma laha koonfur galbeed halkii ay ahayd in arrimahaasi ay dhacaana ma dhicin oo wax soo socda haddii loo fadhiisto baarlamaan xulid maamulka Soomaaliyeed ee koonfur galbeed ee baarlamaanka marka la soo xulo lagana dhawaajiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xubnaha kale suluug uu yimaado cabashooyin ay yimaadaan baarlamaankii Muqdisho fadhigana oo muushin ka keeno haddii lacalla ay dhacdo arrintaasi oo la saluugo adinku ma u hoggaansamaysaan muushinka idinka dhanka ah haddiiba ay dhacdo mase sida Jubbaland ayaad xiriirka jaraysaan oo waxaad leedihiin waxa Muqdisho ka socda anagu shaqo kuma lihin arrintaas maxaad uga jawaabaysaa waa tahay waxaan u qaatay inaad tiri baarlamaanka federaalka haddii go'aamo kale uu adinka idinka qaato saas baan u qaatay su'aashaada sidee yeeli doontaan sidaad la socoto madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan laba jeer ayuu guddoomiye baarlamaan soo noqday mar wuxuu noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka maaliyadda waa nin siyaasadda Soomaaliya aad u garanaya marka dabcan wixii baarlamaanka Soomaaliya go'aamaha uu gaaro wuxuu og yahay inay tahay arrin sharci ah marka annagu demaba isla gaari doonaa arrintaas waxaan ku dadaali doonaa in wax walba aanu cadaalad ku salayno dadka degan saddexda gobolna ay si cadaalada wax ku qaybsadaan marka ma u malaynayo inay dhici doonto midan hadda taagan ka dhex aloosan Jubbaland iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya wa hagaag aad baad u mahadsan tahay mudane Cabdiqaadir Nadaara oo ii warramayey isagoo hadda ku sugan magaalada Muqdisho haddaba warkani markii uu soo baxay sabtidii ee dhinaca muushinka iyo weliba jawaabta kulul ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay ka bixiyeen war saxaafadeedka koonfur galbeedna uu soo baxay dabcan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waa uu ka hadlay oo kama aamusinin xildhibaan Cismaan Dalmar Xaaji Yuusuf waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waana guddoomiyaha guddiga siyaasadda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland isagoo garoowa jooga ayaan la sheekaystay waxaanan weydiiyey sida uu u arko muushinka Muqdisho ka yimid iyo xaalku sida uu yahay iyo baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya arrinta ay ka dhawaajiyeen ee ka soo horjeeda baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cismaan Dalmar Xaaji Yuusuf waxa uu yiri بسم الله الرحمن الرحيم عقمنيغا آد بعد ما هتسان تهي حرير كاد لسو سميسي آخد كي بسو قلسي رنانتي عرنتنا دو حيقو ويدلسي شالي كسو يادي بارلمان كا مقدشف دورد الفدرال كا سوماليا وعن كنت المامي كان آنو كاركتي دايدا كمسؤول هان كحلبان هان كسوماليا هان وعن كنت المامي كرا ايان درو دعضي sideedana waxaad moodaa ayaan darro badan oo dalkan ragaadisay inay ka socoto baarlamaanka federaalka ee Muqdisho taasoo u muuqata umaanaan baahnayn maanta wax kala firdhiya umaanaan baahnayn wax kala eriya umaanaan baahnayn wax dhismaya burburinteed iyo ka hortageed waxaan u baahnayn wax hore loo socdo oo dhisme ku saabsan maamul goboleedyo ku saabsan degmo ku saabsan gobol ku saabsan community ku saabsan
si looga soo kabto burburkii 20 sanad oo dadkan iyo dalkan baabiyay isla markaana loo helo dawlad Soomaaliyeed oo mugle oo soo ceshata sharafkii ay caalamka ku lahayd iyo meeqaamkii iyo muqaalkii ay ku lahayd sida awgeed waxaan aad iyo aad iyo aad uga soo horkajeeda cambaareynayaan run ahaantii mooshinka khaldan oo aad moodid in meeshaba laga dhigtay xaruntii waddanka laga maamulayay in laga dhigtay mooshin soconaya mooyee inaan wax kaleba la qaban hawlaha faraha badan ee ummadda iyo dalka haysta looga baahan yahay in wax laga qabto ee haysta ayaa waxa lagu bedeshay wax la yiraahdo mooshin un in wax laga sameeyo haddii la yiraahdo hay'ad baa dawo gargaar waddanka siinaysa ma mooshin baa laga keenaya maamulka Jubbaland Soomaali baa dhismihiisi ka qayb gashay iyagu ku jiraan baarlamaanka dhexe ku jiro dowladda dhexe ku jiro madaxweynihii baa tegey ra-iisul wasaarihii baa tegey waxaa tegey golaha wakiilada waxaa tegey maxaan ku raadaa golihii xukuumadda oo kala dandameeyey waxaa tegey beesha caalamka waxa baa garanaysay oo dhismaha la waday oo ka caawimaysay dowladda Soomaaliyeed dhismaha maamul goboleedka Jubbaland caalamka ma waxaan oran karnaa waxa laalay wixii waxaasi sameeyeen oo dhan waxba kama jiraan teeda labaad baarlamaanka Jubbaland ee la leeyahay dad baa lagu dulmay war Jubbaland degmooyin bay leedahay waa saddex gobol oo gobol walba degmooyin mucayana oo la yaqaan leh haddii baarlamaanka loo qaybiyey degmooyinkaas ku soo qaybsada la yiri dadkii deganaa iyadoo loo eegay meesha Soomaaliya u socoto inay halkaa tahay waxay ila tahay ninka yiri waa wax kama jiraan waa nin dan leh lama oran karo intaasoo qof waxba garan maayaan laakiin waxa weeye waxa la oran karayaa waxa weeye dan baa jirta meesha danta jirtaa maxay tahay gacanta ku jirtaa meesha maxay tahay annaga inaan hore u soconaan rabnayo kuwa hor la dhisno oo ay ka mid yihiin maxaan ku raadaa Jawhar iyo Hiiraan iyo meesha la yiraahdo Dhuuse Mareeb iyo dhulka oo dhan in la dhisa la rabay oo Soomaaliya ay kasoo kabato kala yaaci iyo burburkii waxa la rabay in la xoreeyo dhulka gacanta cadowga ku haysto oo dhulka Soomaaliyeed qaarkii ka mid a waxaa la rabay in nidaamkii iyo dib u eegis dastuurka iyo guddiyaashii oo laga wada tashaday oo la isla ogol yahay oo dadka laga talageliyay oo meel loo wada jeedo oo 2016-ka waxa la higsanayo si loo apply gareeyo in hawlihii dhinaa la qabto oo midii markaa timaadaba degdeg la dedejiyo waxqabadkeeda iyo tayadeeda iyo meelmarinteeda laakiin ma aha inaan ku mashquulo iminka tobaneeya sano oo ku meelgaar iyo ku meelgaarlaan ka dhaxo aan ku jiray inaan mooshin ku mashquulo mooshin no way today mooshin no way today looma baahna maanta mooshin wax burburinaya xilligii waagaag Cismaan Dalmar Xaaji Yuusuf siduu u arkaa haddii lacal la salug yimaado ama wax khaldamaan in lagu maarayn karo mar kale wuxuu leeyahay haddii cidi wax tabanayso dowlad ama maamul meel ka jira wuu guda ballaaran yahay wuxuu leeyahay golo garsoor wuxuu leeyahay golo wakiilo wuxuu leeyahay golo xukuumadeed wuxuu leeyahay hay-ado madax bannaan wuxuu leeyahay mas-uuliyado kala duwan dhexdiisa ayaa wax lagu saxaa wax lagu saxaa waxa weeye wixii khaldan dhexdiisa ayaa laga buuxiyaa oo lagu saxaa taasay awoodi kari waayeen halka ay barbar dhigeen inay yiraahdaan maamul aanay awoodiisa u lahayn inay yiraahdaan waa tirtiray waxay keenaysaa oo markaa arrintu u muuqanaysaa in la rabo inaan cidi isu imaan in la rabo inaan dowlad Soomaaliyeed oo fiican dhalan in la rabo in dadku sii kala fogaado in la rabo in mushkiladda Soomaaliya ay ku sii baaqi ahaato in la rabo maxaan kula maanta odogtiina waxa qaxooti meel walba daadsan oo yaacsan eeshuuyadii la rabay in mooshinka laga keeno oo waxqabad ahaan loogu keeno waa dhibaatooyinka waddanka jira ee ka muuqda ee meel dhisan burburi adeerow meel aan dhisnayn may xoogga saaraan inay dhisaan waxa weeye waxaan anagu waanu garanaynaa waxa weeye farsamadaasi farsamo soconaysa iyo farsamo ka hirgelaysa waddanka iyo farsamo lagu taliyo mas-uuliyadi ku taliso iyo farsamo nin wax kala garanaya maanta oo Soomaaliya jooga haddaanu aqal ku xidhnayn inuu waxaa ku kaco annaga waxay nala tahay aniga waxay ila tahay aniga aan raahde aniga waxay ila tahay inay qalad tahay inay ayaan darro tahay inay nasiib darro tahay in aan arrin aan loo fadhiin ay tahay
إن أرين لقي يقش خصوصه تاي إن أرين أنا لنا كو أمان إن لنا كو عايدون أي تاي إن أي تاي أرين ومدة سيك الفوجي نسا إن أي تاي أرين ومدة يعني شك سيك الجري نسا هالك شك على ساري آذي أذبان وح ماي وحيلته أنا شخصية ذا هي كمسؤول أهان شخصية ذا أيان هذلي أركتي ذا كو جان أرين تالك كصوي يدي هذا يشيء وحيلته ضد بدلنا وكهل دونان دولدو يو قريال يو مامولا كهل دونا بين آدم كصوماليات إمان تدلك جديد سيد بدي سيجوابه سيد أرجعيهين ولا يابين وحاي وحلم ذا أذبل ولا يابين أنا وحنا قرنا لنا عذر كحمر كتيرة حمر ما واحد ربطه إن دتك كتقو حمر دتك فدي أي ما واحد ربان وماشي لوجي إن دتك لك لفوجيو وواحد سنال بربريو وواحد سنين أنا وحمر لك قون من أنت سانو أبو رنا تهذا لبعض هديبا حتى إيفان أو تشرو خرد كان خرد ملا وقرد رعد أو أن جد لو سوق بن لكن هدي خرد تشرو برلمانكم ما وحوا أبو رنا إنه خرد كصح مش وحوا أبو رنا إنه خرد تشرو صح أنا وحنا أركا برلمان كاسي إناني كتر تشومي كرين باهذا هي ظروفته هي مرحلة ما أنت ضدك هي دلك سوماليا المريسو وأنا ما أنت واجاج عثمان دلمر حاج يوسف قدوميها قد جاء سياسة دا قرشين تا إسكاشي عالمي جاء برلمان كمامور جبلات كا أما دولة جبلات كصومالية بنتلان أدبو ماتين ياي سوى برنامج قال قيب قالي سقوط شوقة مجلة جروي حتى بدأ وضيال مركل فيريو أرنتني أرنس هلا معها معايا لبرلمان كيف درال كي دلك الصومالية ودولة دي ده وحبناها كتيراي وحكي سعودان دمان جبلات دجموين كي يتولين كدلك الصومالية موشنك أي كينين وهو النقضي مد أي جبلان كبير ديدي وهي واركتي إنو يهي حق دري عدالة درو تاسين أي كينتي إنو كدو واجيان إنو وضشقين تي أي هكيان أما أي جوجيان أي للاهايان حكومة دا فدرال كيادل كصوماليا بارلمان كيدا مركا لفيريو مامول قبلات كصوماليا دا كوفر قلبيد إيا مامول قبلات كصوماليا دا بنتلان إيا جبلان إيا فدرالكو مقدشا أي فرديستان حسن شيخ iyo waliba ahmed maxamed islaan ahmed madobe iyo sharif xasan sheekh aadan iyo mudane abdulwali maxamed ali gaas kulankii labaadna waxa uu ka dhacay garowe waxa ay u muuqatay in afar toba ay wada socdaan saddexda maamul goboleed iyo federaalkuba ayna higsanayaan 2016ka laguna dadaalo ka hor in la sameeyo maamul goboleedii kale ee Soomaaliyeed ee qabyada aha sida dhinaca banaadir sida dhinaca shabeelada dhexe ee hiiraan sida dhinaca madug iyo galgaduud marka su'aasha la isweydiin kara waxa ay tahay hadii kuwii dhisnaaye federaalka ay isdiidan yihiin oo isqabal ay yihiin sidee kuwa kale ay ku dhismi karaan maxaa se laga filan kara waa arin aad u dhib badan marka loo fiiriyo fikirka ay qabaan dad badan oo televisionka universal la soo xiriiray waqtiyadii ugu dambeeyay iyo qoraalo iyo telefoon intaba hadaba barnaamijkan gaarka ee ku saabsan muranka isaga ah daawada fikirkaaga fayo uga dhiibo qaabka iyo sida wax lagu xalin karo waxa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo aragtid fog iyo aragtid gaaban bale bal eeg xaalku sida uu yahay see wax lagu dejin kara see wax lagu xalin kara arrinka see loo fadhiisin kara laynka ugu horeeya ee telefoonka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh cagmaliga ku salaam waa ka qaada walaal ku soo dhawo barnaamijka magacaaga halka joogtid waa kore qamaa gamuto sifaca u taqaano booliska masaakiis sare booliska midaha sifican waa ku soo dhaweynaya mudane korele ka waran ma la socotay arintan mooshinka iyo jawaabta laga bixiyay agamadii oo muddo waa la socday arrimaha dhagay oo ku soo dhaadhacayay oo ku soo dhaadhacayay marba dib u dhacayay mar dib u dhacayay ilaa markii gudoomiy baarlamaanka uu ka tagay shalayna waan maqlay wallahi waa ayaan daro inkastoo aanu 100 qof oo ka aqal xilimaan aad u aqaan rag badan oo saaxiibada ku jiraan waa ayaan daro ayaan daro weyn ba ku soo Soomaali maanta meesha isu keenaya ila si kale yaaciyo oo maamul hoos u xusameysta ama dagaal hoos u xusameysta inay farta lagu mudo waa amere farta ku qorantay halkaasay urta cadaalad darro ka jirtaa farta koow goos waxa weeye cadaaladda haddii aad u aasameen baarlamaanka ay sameen waxa u aragtaa baarlamaanka intii aan arkay ilaa carta ilaa tii cabdiqaasim tii muxuu cabdaa yuusuf tii shariifka yatan hadda xasan sheekh oo hadda jiray cazmi kabid yahay horta walwalba ugu badan aqoonyada kuwa kii ugu liitay ka hadda joogta ku sheegayaa laakiin odayaashii Soomaaliyeed ayaa 2012kii guri weyn oo ku yaala magaalada Muqdisho la isugu keenay dadkii loo arkay wax garadkii ugu qatarsanaa kadibna ragan ayay soo xulan iyo dumarkeena oo waxay yiraahdeen ayaga ayaa matalaya ummada inteeda kale waa members of the parliament of Somalia maxaa xagee la aadi karaa geedkaaba xagee Soomaa wa
وارتوا وجه لكن تفكك ما كان شد أخذ دعوته وما أكسر حلي ما نيهن إلا هذا سلمة سد على مرته وسارة قصود عاي ساعد بعد عبد الولي بعد عاي سوارا قوة تيس عبد عمر عبد هذا أهل توحى ولا بتحويله واتك كير حكى ومدى كوشة يا شرع حال ما كان عقمني ورتا صفة عم أسول لك أنا بشار كتب عمل قوان ورو أشواش بك أنت بس بروس كتشو تفع عندك عشان وح مش أكتا أنت أو صفة عقمني وقوة أنا أو ما كان شاء وفرات أنت أول كشيء يسو أو من حوين أو مير بوغلو وح في وح كقب كلام من حوين الصومالي أو من حوين قرن كوي ما قرأت ها وح أدري وساري وح لوت أو مش كقب كلام أو أبي ده وانا ما كنا وساري ماشى وتجي وساري واحد صوصي هاي ما عمل حوالي هاي عملوا صوصي هاي دين بقول له تقول له وسيرة الله صوصي أوكي ما لسوي واي قل له وسيرة يا إنت شو بلان لقاس وساري قال لقاس وساري واي ما سوى يا براقة حتى ماشى عقوشين أديان مركب محيك كله تاي أرنتن سدال وقبل إنك كرابي كله تاي ويرك بتاعي ده وانا وأقول كل شيء في عند إكسامر كلاس وغالي أول شيء ما كانوا حدهاي بقول يصدق إلا وافد إلا وين راعي كسائب كسر على وقانو ما بتصف عن سل قانو ده وين روحي بقول يفصل لي اللي يلا راعي هذا الشيء وحوي جري مركي وراء إكسام أديت وأنا كفاهم كريا مركا محاس يا وحلو وحلين كرا إمنكا ما ملقبلات كصوماليات جبلان مدحديسة يو دولة فدرال يبرلمان كمقدشو فدرال كأوده حي وما دورن سدا ليسقو كيني كرا بيكولتاي أو أرنتن لغفر دامي كرا هذا بارك ما شاء الله كلام كوري يروح ما شاء الله وبام لكن يجي يك كيني يكولتاي صومالي وطلع شعبك وكل هذا يبربنا يروح كيني ودولة فدرال اللي ما بقوله كناوي أديت يروح بمشي يك كيني زواج خودري إيه الله حبيو أو تعبر لوكس ما يسويه الله عبي نيك السكال كاو عينك وقامي هدو سركزو أقود السكال لما العين ها ما فهمتي سعين وقامي هدو أكاديمي هيسو عحوك قامي كريا هويان أدي أدب هذا ما تصنته كورنيل إن البرنامج كذا لقيب كشتوى كأجمع هذا لأن يا حلقة رجل لقي سوقي إنه بتكون جرتاء بالكفة كرا أرنتاس لينك كلا تليفون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عقمني ها ولا الوقت صار ويني ما قاعد يلك يا جوكتيد لفت بجوكت بيرمنهان هاي ولا لا ولا وافي أنا وحن مخلي أرنتان دبعت له أو صلا الله من اسمه والبابا هاي أت أيام أروح معه فمعرض إن أي قرار الله بتستيب بي استيب قرار وسقط أيام هرو سقطن وقرت أت أيام أروح معه مقدش أنا وحهد ماشي كلي الله رح حكم لها وطنك أو معه كرجب يعبي لها أو لا إلكترونيك لقى ورعبي لها وطنك في دي إلى ما بضبع الدعر مركب ماشي نظا أنا وحن إلها أول بقيا وح ونحسن البرلمان كإله صلوا قلوين أذك oo aan telefoon meel kale ka maqlin meel kale raaci ka qaadanin ayaga adag gudahooda isku laabta ayaa loo baxnaa markiba in laga tashto dhowr jeer waan ku cadcelinay baarlamaanka qoloyinka loo xulayo qoloyin Soomaali ah oo Soomaalinimada masala oo wadankii macnaha ayatinkiisa ka taliya oo fiiriya dhibaatada iyo durufaha aan ku jirno iyo kaamirooyinka maanta ku soo foorara wadankii ayaan dhilaha in loo xulo ayay ahayd ayagaste waxay ahaan kartaa baarlamaanka dhan ma eedeyn karno waxa laga yaabaa in laba qof ama saddex qof mushinadan ay ka talinayaan ee dhibaatadan ee in hore aan loo soconin ismaan oo jooga garowe ayaa la qaba aniga talad iyo raayiga u soo jeediyay waxaan dhilaha ismaan oo kale in ay noqdaan jeclaan lahaa أديات وكم هذا علني أديه وشوقة برمنهم وبرنامج كاي جل قيب قاتي لينك كلا تليفونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلاو السلام عليكم هلاو السلام عليكم هلاو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله وكسود وينيا وكسود وينيا ما قاعد يلك يا شوكتيد شوقة يا والله ها وحن قبا وحا ويان ها مقعاقة تي فيك اسكدا تليفون كي قلسو ها مقعاقة يهل كي جوكتيد انو لندن من شوغا اشواق وان ليرا هذا اشواق واكو سودا وين ايا هيا انو وحن كقبا نهرت ها تي فيك اسكدا اشواق تليفون كي كسعو ولا الو بختيسين يا هاي هيا انو وحا ايان در رأه با نقبا مركا وقوه الرئيس رقصتو مالي ديني كستي حذين هيا ما يمقلسا ها وانكو مقليا الرجل الصومالي دين يكسر حذين إن ما هي كسر حذين؟ مارين لها هيا ملك الصواد أرك تمان تقصو تيرني بعد أصلا هيا برلمان جو حنو أركينو هي برلمان
ها نين ايه ومركا موشنكا وجيبكا اما حولا وكعنا ايوه دباتذا انا ما انت نهيت لكن شواق انا وحي عنا ما ناركن ما عدين كرنو نو انترس what I mean it's interest by ماشا وجوغان ها دانا قاري وجوغان ايه وجوغان ماشا مركا محاد مركا هدان ماشا انترس وجوغتين واح ودنكا هورو مر استيقار سينيا مرنا بكا مهل مركا محاد كتلنا يسادوكو waxaan ku talin lahaa dadka Soomaaliyeed ee wax garadka ah next time markay soo dooranayaan baarlamaan ha oo xiristan ama oo u damqanaya umada Soomaaliyeed inay soo doortaan waxa jirtay maahmaah uu yayiri dalci ah yayiri maahmaah you ask what you can do for your country haye do not ask what your country can do for you marka oo baarlamaanka ama dadka Soomaalida madaxda la soo doonayo dad dana gaar leh inay yihiin oo muwaadinnimo aanay adiyad shwaq waa ku mahad celinayaa telefoonka walow uu naga googo ayay haddana waan qiyaasi karayaa hadalkaaga dadkuna inay ku dhahanayeen inay maqli kareen yaani inaad interest inay raacsan yihiin aad sheegtay sida adiga kula tahay laakiin aad rabti dad wadaniyiina in la helo oo dadku markuu wax soo dooranayaana ay dad hagaagsan oo dalka u dananaya soo doortaan waa ku mahad celinayaa kulamo kale iyo barnaamijyo kale oo ka wada qaybgeli doona iyadoo si toosa telefoonka u hagaagi doona beednila kariim laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh hello السلام عليكم عليكم السلام تي في جوا كوندريا ها مقعقة ولالو ها وحالي لذا أمرن أمرن أي هيا حقيت شوكتا ولالو لندن بكار هدليا هيا كور ما لسعت برامج كامرن أمرن وان لسعدي وان أركي وان كور هيا هيا ما حادي أورن لهيد أمرن أي ها وحان أورن يا أيو ها توحا ويان السومالي دان وحان أيو بسلاين ها أيا لو دياريي سيدا sida gobol-goboleedada lagu diyaar ma ahin haye dowladnimada markaan u qaadanaba walaalaha diyaarad uma ahidin haye dhacdayo haddee wixii la isku soo jiijiyay kareba la isku soo jiijiyay haye bal maanta miyaan la heli karin in intaan gobolaysinkan iyo reer hebelkan iyo waxaan aanay dhicin ha inaanu ka wada tashano shacabka meel walba jooga la isku soo hago oo la isku soo qalbi sameeyo oo la isku keeno hebel baad diiday caasha diiday cambara diiday maan dhihin sax weeye miyaanay ka fiicnayn oo ka wanaagsanayn war anagu dirisaannahay oo dad isjecel baan nahay oo dad wada dhashay baanu nahayn ha deemada tirada dadu go'aankii hebel baan diiday anakii hebel baan diiday anakii heblayaan diiday ha wax hagaagaya ma jirto waa gartay carabtuna waxay jiraan anta amiir waana amiir man yaxisan ku ximaar adigu waxaa tahay boqorana boqor baan ahay ha deed dameerkii ma ilaalinaya waa dhibaato weyn cid ilaalinaysa ma jirto deenni iyo gobonimadeen iyo dadnimadeenni ha umana muuqato waxaad moodaa waxani waqtigii ingiriiska uu noo tali waayo dagaalada ku qaado wadanka ina ka qaadanaan damacnay ayuu yiri soomaali hawsheed aniga qaad anigu dadkoo la ku noolahay sanadood laakiin hadana runtu lagama leexdaa rasalaha raaxa runtu way macaan tahay aad iyo aad waxa weeye dhulka iyaga in qabiil iyo kala jiidid lagu kala dili karo ayuu qorshe noogu dejiyey marka maxaa qorshaha amrana lagu baabi'in karaa bay kula tahay waxaa lagu baabi'in karaa iyadoo soomaalidu iimaan ilaahay xaggiisa u yeesha isu aruura isu tago ree hebel iska daaya ee isu yimaado ayagu iscafiya deedna maxay noo dara ciid wayna deeqdaa aad iyo aad eragna weeyaan wax xoolo way nooga buuxaan aad iyo aad laakiin walaal isnacbayaa wax siinaya waa cidna weeyaan badii waa ku goona dekelaha waxaa lagu soo dejinaya intaas oo kuna qofooda ku xidhan meel hebel south africa hebel lagu dhameeyey ee cambara caasho qaaday waruxdoo daramaana raggana naga qabto la yiraahdo war baarlamaankiino u yeedha ummadda soomaaliyeed intaan idinku go-aan gaarinina ummadda soomaaliyeed adduunka meeshay ka joogto tikid baanu wada goosanaynaaye aanu wanaag ka gaarno amran aada umaadsantaa walaala fikirkaaga fiyo aad ka dhiibatay barnaamijkan isaga ah ku saabsan mowshinka baarlamaanka dalka soomaaliya uu keenay ee uga soo horjeeday baarlamaanka ee jubbaland ee jubbalandna madaxdeeda sare ay ka jawaabtay oo ay sheegeen arrintaas inay ka biyadiideen oo aanay qaadan karin ama aqbali karin hadalka ka soo yeeraya baarlamaanka federaalka dalka soomaaliya laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halow asalaamu calaykum walaal waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaaga halkaa joogta walaalo shankaroon waxaan joogaa london ku soo dhawow maxaad oran lahayd waxaan oran lahaa baarlamaanka soomaaliya waa dad ma aragtay soomaaliya oo dhan ka kooban haye marka maxay ahaytood waxaan dhihi lahaa ha lagu qanco go-aanka ay gaareen haye yaan
maamul goboleedka loo bedelin qabiileysi sababtoo ah Puntland hadda waxay tiri sharci daran ku tilmaameyna aniga xogaa waxay ila muuqataa marka inay qabiil ahaan dhinacaas uga soo jeesteen Soomaali kala qabiil ma aha Soomaali waa wada hal hal la raac baarlamaanka loo hoggaansamo shalay markii la dhaarinayay oo Ilaahay dartiis ay ku dhaarinayeen waxay ahay waxay ku dhaartay inay wax cadaalad fal dooran Soomaalida go'aanka ay gaareen marka waxaan jeclaan lahaa in la taageero hadda laakiin shankaroon inta mooshinka aan la keenin xubnaha baarlamaanka Soomaaliya hoggaankiisa sare miyaanu la xiriiri karin hoggaanka sare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo aanan oran karin sidan yaa markii hore lagama filaynin cadaalad daradan sababtoo ah markaas hadii la isleeyahay saani arin u dhici lahayd maba saani arin u dhacaysa maba laga aamusi lahayn oo waa laga wada hadli lahaa laakiin hadii la caadi la gucasho timid maxaa looga hadli waayay intaan mooshin lagu degdegin arinta adiga maxay kula tahay waxay ila tahay mooshinka marka waa hakis waa inay la isu soo saxo ma aha maamulkii oo dhan ma jiraan waa hal la isu soo saxo dadka hal laga wada qayb galiyo Soomaaliha isku timaado maxay ahaytood koonfur galbeedna waa maxay ahaytood dhaxdhaxaad sida ay aniga ila muuqato waagaag shankaroon waxa uu qariibay qabiil qabiilna in loo kala safto waa laga fiican shankaroon aad u maadsan tahay ragga hadda hadlayay dhamaantood qabiil kama aanay hadlin waxay ka hadleen aragtidooda ama koonfur galbeed ha noqoto ama maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ha noqoto xagga baarlamaanka iyo weliba xagga Jubbaland daawadayaal barnaamijkani waxa uu daaran yahay mooshinka isaga ah markaynu fiirino toddobaadyo ka hor magaalada Muqdisho way ku kulmeen saddexda maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland iyo weliba koonfur galbeed iyo dowladda federaalku isku sii ama isku dhinac amay u socdeen markii garowga la tagana haddana isku sii iyo isku dhinac ayay u socdeen waxay higsanayeen 2016 iyagoo aaminsan inay isku mowqif yihiin dhinaca kalena ay markaasi u baaqayaan maamul goboleedada dhimana in la dhammaystiro laakiin waxaad moodaa inta aan la gaarin maamul goboleedadii kale in iyagii laftoodii ay kala jeesteen halkii ay isku meel markii hore ay u jeedeen su'aasha dadku isweydiinayaan waxay tahay waa su'aal daaweyne dalka yaa iskale dalka laga hadlayaa waa dalka Soomaaliya kan qabiil kadiilale bilmada doonale kan qabiil kadiilale bilmada doonale kanini hawshtaale kaalaku doosano waqasta qaato waagaag halka aad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal iyo studio London iyo barnaamijkan ku wajahan maxaa xala sideese lagu xalin karaa muranka ka dhex dhashay mooshinka baarlamaanka federaalk ee dalka Soomaaliya ay ka keeneen baarlamaanka Jubbaland iyo Jubbaland jawaabta kulul ay ka bixisay iyo guud ahaanba xaalka waan wanaagsanayn iyo sida loo doonayo suurtagalnay u tahay inaad fikirkaaga fiyo ka dhiibatid qaabka iyo sida arrimahan salka loogu dhigi karo ee loo furdaamin karo oo maamul goboleeda dhisana ay u hagaagi karaan kuwa kalena markaasi loo dhisi karayo linka kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal asalaamu calaykum calaykum salaam waa ku soo dhaweynaya magacaagi halkaa joogtiin cabdi xaaji waa ku salaamay waxaa ku hadlaya nin yarada cabdiqani maxamuud sheekh sirile yare arrinka ku aadan maxaa la oran jiray mooshinka baarlamaanka sharafta leh waa arrin la sugayay oo maantuuba xalaal yahay Jubbaland waxa ka dhacaya waa Soomaaliya u jeeda
سد مرسي ووجد سوق ووجد مركة شرطة عبد القني هلكا يقولك هذه واحد تاجر سنتهاي موشين كسيدات كده واجسي أدوكم مياد جوكتي مجالة كسمايو كل ما دي كده أي يقاب كبرنامج كله صح ولاي مسوار لقوش شيء أيات سيد دبقة شيء عقد حاجي أنا وصي في عم بروقول الدولارا أرنج كده ع حسوق ما كده ع سد مرسي ما كده ع سومالي ما بقى هبا إن موشين كلاك كانوا برنامج كسم على إحنا مدور لاك كانوا واي سومالي لما تقول الكايو marka la fiiriyo dawladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaani waxa ay tagtay magaalada Kismaayo kulamo ay la yeelatay hoggaamiyasha ee shir ballaaran ayaa la galay baarlamaanka ayaa la sameeyay iyadoo hore loo sameeyay ayaa halka la isugu duceeyay madaxweynuhu waa u hanbaliyay adigu arintaas maxaad ku diidantaa Cabdiqani arinkaas aqta haaji arin waxay ahayd ay Kenya dabada ka wadato oo anagu ma hubno anagu ma hubno in kenya dabada ka wadato madaxweyne xasan sheekh waa madaxweynihii loo idmaday dalka isaga ayaa booqday raisul wasaaraha ayaa ka dambeeyay hadii ay muran jiro ama ay cabasho jirto miyaan lagu xalin karin si hagaagsan oo in la soo fadhiisto la yiraado waxa saamaqan waxa saa loo baahay arintaa maxaad ku diidanta adigu aan madawi kenya mara xasuuq qara umadu qaadan karno soomaaliya dhana way tishay baarlamaanku waa baarlamaan cadaalada aqta haaji waan ku salaamay lan dambale soo joogna arriga caadiga aadiyad baad maad santahay cabdiqani adigoo barnaamijka iga la qayb galay laynka kale ee telefoonka salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh ha walaal waa ku soo dhaweynaya magacaaga halka joogtid walaal magacaygu warsama la yiraahdaa lanab baad joogaa haye warsama sidaad u aragtaa mowshinka baarlamaanka iyo arrimahan cakiran ee aan markaasi wanaagsanayn absolutely absolutely waa wax aad iyo aad looga xumaado waxa weeyaan baarlamaankaani horta shaqadiisa uma yaqaanba sideedaba sideen ku cadeyn karnaa warsama waxa lagu cadeyn karaa baarlamaanku madaxweynaha dowlad goboleedka madaxweynayaashooda ma isaga ansixiya waa gartay wasiiradooda ma isaga ansixiya waa gartay mana uu ansixin karo mana uu diidi karo laakiin arrintan ku saabsan federaalka xibnaha ka socda ee baarlamaanku waxay ka socdaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliya ee dadka ayay matalaan waxay u dhaxeeyaan bulshada halka ka soo jeeda iyo dawladda dhexe ee markaa jirta ummada ayay yani matalaan marka hadii iyagu ay go'aankaas soo gaareen maxaad adigu ku diidantahay go'aamadooda inay gaaraan waxa aan ku diidanahay waxa weeye baarlamaankaani totale qasb buu wadaa waxa ay soo saareen walaalow waxa weeye sharci ma ahan haye waxa ku cadeyn karaya ha haddeer dhowr maalmood ka hor bay ahayd hay'adii fulinta oo ugu sareeyo ra'iisul wasaaraha waddanka inuu tagay jubada dowlad goboleedka puntland jubbaland uu tagay waa gartay madaxweynaha waad la socotaa go'aamadii ay isla soo iyo heshiisyada ay soo wada gaareen haddii meesha ay isleeyihiinba waxbaa ka jira tuhuna waxay usugu waayeen balbaaritaankaas iyo wixii ka soo baxa iyo sidii wax loo sixi lahaa waa gartay totally baarlamaanka xamar fadhiya waxa weeye inuu wax burburiyo uu meesha u fadhiyaa warsabe maxaan baarlamaanka hadii aad tiri inuu wax burburiyo meesha u fadhiya maxaan ku bedeli kartaa kula tahay adiga iyo bulshada kulamida matalan adiga warsama tahay rag waxaa jira iyo dumar adiga ku matalo baarlamaanka ku jira soomaa aad taqaaneed hebel iyo hebel sidarada jirta waxa weeyaan gudoonka baarlamaanka ayaan qaadanayn maaragtay go'aamadii munaasibka ahaa waxaa kaloo nasiib darro ah inuu madaxweynuhu inta uu ka aamusan yahay qaladaadka jira madaxweynuhu isaga laftigiisa ayaa tegay oo maaragtay usoo hambaliyeeyey oo go'aamadii iyo maaragtay shaqooyinka lasoo qabtay oo dhan meesha soo arkay warsabe ugu dambeystii in la wada hadlo oo la soo hor fadhiisto sideed u aragtaa waxaa wada hadli kara ma aha baarlamaanka xamar fadhiya maya bilmatal xukuumadda soomaaliya oo kale baarlamaanku muushin uuba keenay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kale iyo xukuumadda cumar cabdirashiid iyo guddiyo ka socda maamul goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland inay soo hor fadhiistaan waxaan lagu muransan yahay laga xaalo sideed u aragtaa adigu waa arrin fiican weeye wax halaala iyo wixii khilaaf oo dhaca in laga wada hadlo oo miiska lagu gorfeeyo aad iyo aad laakiin mooshin baan keenayaa iyo maaragtay waxbaan samaynayaa waa waxa weeye waa wax burburis weeye hor la weeyo aad iyo aad warsame aad u mahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal ku soo dhawo barnaamijka magacaaga halkaa joogtid waa waxaan joogaa london haye magaca
ليبان أحمد بالدها ليبان ما لسعت أرمهن ها سوون أحسن هاي محاد كورا له دادوك والله هو حن كورا له إني هو مشين كان هذا كان ووحلو بهنا لكن دي بود عي وحلو بهنا دنيا هو وحول بهذا قبل قبل بيشكى وقصعتها ماله بس الله مغتوى واجرتي ده وحنو أكيد ضد لقيق هذه قبل كوري باب مشين كياني لكن ليبان البرلمان كان مركز لفيريو حبناها أو ككوبي هاي جودهان سومالية كسودان سدا كم وقتا قابك يكون سيهين واضح مامل قبل يدودنا سدا يدرس سيهين أي أسمى سري يعني مامل قبل أو قبل بقبل كودرس كليه أي أسمين يا أمدت كاسي ها هذا دد وضد الشيء كل جود أبترسي قام هنقدان ددان وضد لان لكن وضد دجا واضح هدي مرن أوي ما دو أنت أن موشين لكنين مكرة هيد إن حل جاري كري وا لا لكن دد كم مش الجوجو سو مقطعي وحي واركن ب مشين كان اللي تاكو دكان واقرتي وحال لقو جاره ولا مغلواي واقرتي وقبيل لمغلواي سده هدوس أطه واقرتي أول الديو اللي يسوي مك مشين بكان اللي مش وده مسي تكسرين مشي تكسرين مدة دولة ده تكسرين وده حق الله كرم معها واسكع بعضه يعني ما هي أنا أكال الله من حس الشيخ محمد شكري منو دجين كرماها استغل في تجيش يا سلادة هاي مركة مسؤول كوجس الرواية دولة الصومالية يا دجين كري كلتها ومغلا يا أحمد نور معها أحمد نور مركي له ورصاص معها وحدها هي استغل في تجيش وحنا كلامنا قلنا شكري يدي لكن هلا جو مدحوين أحمد محمد إسلام فدرالك أيوه هوسي ماذا وأمسين هاي إن فدرالك أجره مامل قبلات كاسينو فدرالك كترسي هاي مدحدة فدرالك وزير هذا رئيس الوزراء قدوميها البرلمان كمدحوينها ووسود ويجي يسجل لفتي سو مقدسه أيوة تجي سفر رب ضم بي وذا قالن أنا قوم مال لكم أوجن حرير كود وحوي هاي يسجل سجارة وأذين أنا ما أنا أكل مركا أنت أسمع أتقول عدين كرت هذا قرار ها قفل بمركي له هذه تعرف إحنا وحلاقة سوينا إنه له وكلنا قلنا شكله دي ها سومالي حيد وحس الشيخ محمد هذا أنا قوم حيد ليش عنن وحكي قاعد تفلك هي ها قفل بوس وتشجعه تنكر شلا أرين تنكر يكون سابسان حمر وحا كو كلمي هذا كهر حسن الشيخ يا عبد الولي يا احمد مدوبي يا شريف حسن مر لبادنا قروا اي تجن واصح رقوا السعوديه هاين واصح امي كان برنامج كان هذا قيمي سي هور داوتي ولا كلا سعوده واصح قبل كلا اي هذا لو فديا سيده قلقدود يا مدق واصح شبلده دخي هيران حالكودي واكاس واصح بنادر حالكيدي واكاس واصح مستقبلك كو موقد لي بان مخو يا مرك والله اكثر وحا اي موقد ولا هرتا شيخ حم بهذا ينقلي إلى مامو الجبلات مستقبل خير مغلطة والشيخ خسي عن هدي إلى هاي نفسها إن حق إلى هاي لاس قاله إلى هاي لقرب قرا وحش عن أديت لكن واحد لقرب قرا وحش أو كلاجوج أو ورسن إلى هاي نود ذا يعني روح كار أد بعد ما تنتهي الله نقضه أد بعد ما تنتهي ليبان وكم هذا علينا يا سجى يا وجود بيجي داوديال برنامج كان جارك دارهنا أما بقصة بسنة مركل في ريو موشين ككدا عي سبت دي مجالد المقدسة حمناها برلمان كصومالية كوة جهنا كسورجيت كسورجستان برلمان كمامول قبلة كصومالية جبلان يا جوابته جبلان كبحسي يا أركتدا كفر قلبد يا أركتدا بنتلان حالكم مسهلنا واحد مودا إن مقال عصبي أو صباحي بلسي مروا البدتكو سيدا أي فكر كود كسو قد بيان قرار له إيو تلفن نبا وحي أواركان قار كود إن وحسحيهين قارنا وحي أواركان إن أي وحبسحنين وحالكو آنو فعنين بلسي وحال لغا ورسوغيا أرنتو هالكا يسالكا ديكتو بلسي وحي أمو غطا إمنكا مركا لحوريو قود أهم بفكر كابلشدا علنا أمو قدنا إذنا أمو مغنا برنامجك waxaan u mahadcelinayaa inta igala qayb gashay iyo waliba muqaalada aanu soo qaadanay waliba waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa xildhibaan Cismaan Dalmar Haaji Yusuf oo isagu ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland aanu gudoomiyaha gudiga siyaasada qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaan u mahadcelinayaa Abdul Qadir Nadara afayenka ee dowlada amaba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo isagana barnaamijka igala qayb gashay isagoo jooga magaalada Muqdisho si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa guud ahaan babaha telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Muqdisho agaasimaha bariga Afrika Abdullahi Xirsi Kulmiye iyo waliba Naciima Ciise agaasimaha magaalada Muqdisho iyo farsamayaqaanada iyo wariyasha jooga Universal magaalada Muqdisho waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa agaasimaha telefishinka caalamiga Universal ee Puntland ee Nuux Muuse Birjeeb iyo waliba Soomaane iyo bahda Universal ee Puntland iyo waliba bahda telefishinka caalamiga Universal لندن يجون برنامج كإجلاء قيم قاتي أيان لحسين يوليبا سالمين يوليبا علي ناتي يو رشكا وبرنامج كالصوصاري عبدالله عمر مدير وحيد اللي سعودسي أنا جوا عكت حاجي إنتان ويا رهاي
intaan u weynahay intijinka iyo daawad iyo dhamaantiin meel kasta aad joogtaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu موسيقى